waxay wareysi socotaa cambaaraynta loo jeedinayo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump kadib markii uu weerar dhanka afka uu ku qaaday afar haween oo ka tirsan aqalka sare ee Kongareska Mareykanka. Kooxaha haween oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga oo si cad leh uga jawaabay kadib markii uu madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu sheegay in 40 xubnoodii ay ku laabtaan dalalka ay ka yimaadeen. Siyaasiyiin badan oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga oo ka timid tahay afhayeenka golaha wakiilada ee Mareykanka Nancy Pelosi ayaa tallaabadan cambaareeyay madaxweynaha. Sidoo kale ilahan mar oo ka jawaabtay Twitter-keeda ayaa eedeymo u soo jeedisay madaxweynaha oo sheegtay inay u dhaarteen sida ay ula dagaalami lahaayeen madaxweynaha musuqmaasuq oo badan ee abisoo mara Mareykanka. Afartan haween ee la rumaysan yahay in madaxweynaha Trump hadalkiisa ula jeeday ayaa dhammaantoodba loo doortay aqalka Kongareska xilligii doorashadii dhexe ee dhowaan ka dhacday Mareykanka. Siyaasadda u jeedda dhanka bidix ayaa sababtay inay isku dhacaan Nancy Pelosi gaar ahaan arrinta siyaasadda socdaalka. Mid ka mid ah haweenkani waa Ilhan Cumar oo u dhalatay dalka Soomaaliya isla markaasna ka tagtay Mareykanka iyadoo aad u daayar. Saddexdan haween ah ayaa kala Rashida Tlaib, Ayana Presley, Alexander iyo weliba Cortez. Arqan Macaar Television Star, Hargeysa.